kulanti wanaagsan daawadayaal waa markii ee barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn Turkiga oo munaafaqad ku eedeeyay Mareykanka kana digay inaysan isku dayin jajoob iyo handadaad qowda Turkiga ee soo naasacadaatay ayay ka digeen qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda jabhada Tirega oo bahdilaad xoogan ku sameysay ciidamadii ay qabqabteen ee dawladda isla markaana fagaarayaasha magaalada weyn ee maqal wareejinaya Faransiiska oo ku dhawaaqay ay howlgal military oo ka bilaabay gudaha dalka Mali ee galbeedka Afrika. Qodobada kale taawada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan waxa kamida Ruushka oo shaki weyn ka muujiyay ciidamada Mareykanka ee Afghanistan laga daabulayo isla markaana sheegay in meelo kale oo isla gobolka Asia loo diga rogay wuxuuna sheegay inay taasi tahay daandaansi xoogan oo Mareykanka u qarinayo doorashadii dalka Libya oo lagu heshiin la yahay iyo dhinacyada oo tir iyo tir isku noqday fadhigoodii ugu dambeeyayna oo guuldarro ku dhamaaday iyo dunida oo doonaysa inay faragelin qodobadaasi ay ku kala tumaqli doontaan wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda waa 4 Luulyo 2021 waa maalmaha xada sidoo kale waxa baqri doontaan barnaamijkeena maxaa xisaale oo xisa gaar ah wateen ku bilaabo sanadkan ugu horeeyay ee ayadu dadka farshaxanka dunidu ay dandoonaan mar walba inay helaan xigmado iyo waliba waxyaalo waaweyn ayaa mid ka mid ah farshaxanno ku dhaqan dalka Mareykanka waxa uu helay sawir isagoo doonaya in gidaar wax lagu sawiro uu wax ku sawiro gidaarkan waxa lagu sawiro 1919kii ayaa la aaminsan yahay in dadku qarkood isticmaalayeen laakiin gidaarkii isagoo doonayo inuu dhawaan ku sameeyo oo uu rinjeeyo ayuu ka helay sawir gacmeed qurux badan kaasoo laga siistay $150,000 sixto waxa noqotay arintan ayaa waxay u muuqataa mid muujinaysa ayaa la yiri dadka wax sawira in qarkood ay sawirada ay sameeyaan marka ay u maleeyaan inay ka fulxun yihiin ama ka fulxumaadeen meesha ka tagaan John McInnes ayaa waxa uu sheegay in Massachusetts uu kusoo bandhigayo baal kusoo bandhigay baalkaasi uu meesha ka helay waxaana uu ku tilmaamay arsaaqad halkaasi laga siiyay isagoo intaas ku daray in ay arrimahaas ay yihiin kooga weyn ee gobolka Maine ee dalka Mareykanka iyo gorsi horeysay isagana la sheegay in asalkeeda bahashaasi laga helay ka hor intaan lagu bandhigin gobolka Massachusetts oo loo sii qaaday halkan naga soo hadan daawadayaal wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan wararka xogaha waaweyn ee caalamka dhan ee dawladda dalka Turkiga ayaa ku tilmaantay munaafaqad iyo labojeelinimo iyo xumaan iyo cuqdad waxay ugu sheeg ugu yeereen Mareykanka rabitaankiisa inuu dadka ku qasmo iyo inuu dawladda dalkaasi u geeska ku feeray sida ay sheegayso waxda dhinaca dalka Mareykanka gaashaan dhiggu waxay beenisay wararka Mareykanka ee ku saabsan in uu ku xadgudbay qorshaha loo yaqaan Child Soldiers Prevention Act oo loo yaqaan markaasi qorshaha ama nidaamka axdiga in caruurta yaryar aan la askareenin waxayse sheegeen in Mareykanka uu ka muraafaqdeenay arintaas iyagoo ku eedeeyay in uu yahay kan kooxda YPG uu adeegsanaya ciidamada Mareykanka isaga ayaa sameeyay taas ayay dhahayn wuxuuna mar walba sameeyaa inuu ciyaal yar askareeyo waxaana kamid ay yiraahdeen in kooxda YPG Police Protection Unit oo la yiraahdo koox ka tirsan dalkaasi ka dagaalantay Suuriya oo ka tirsan dadka loo yaqaan kurdiyiinta oo aad ugu kacsan dawladda dalka Turkiga ayaa sheegan inay iyagu yihiin dawladda Turkiga sidoo kale waxay sheegtay in quwada dalka Turkigu aysan ahayn mid wax loo meeriyo dalalka adduunka oo dhan ayaa ka anfiriray warbixin uu Mareykanka markii ugu horeysay dal gaashaanbuurta NATO uu ku tilmaamay in uu ku daray liiska durreeyay ama fulxumeeyay qorshaha loo yaqaano ka ilaalinta caruurta ee askarta sidoo kalena waxay horey dawladda dalka Mareykanka ugu dirdirisay dhowr qorshe oo dawladda Turkiga ay lahayd oo ka mid ah inay ka joojiyeen programka ama nidaamkii loo yaqaanay diyaaradaha la calmaday F-35 kadib markay gateen S-400 gantaalaha loo yaqaan dalka Ruushka uu sameeyo arintaas ayaa caro weyn dunida oo dhan ka dhalisay gaar ahaan dalalka markaasi caalam islaamiga uu arkay iyo shacabka caalamka uu arkay in gaar loo markaasi faquuqayo dalka Turkiga halka dagaal socdaan dawada wararka waxa la dhigay diblomaasiyadda in ka badan 200 oo ganacsi oo Mareykanka u leeyahay shirkadaha waaweyn ayaa la sheegay inay wajahayaan weeraro dhinaca internetka iyo burcad waaweyn kuwaasoo doonaya madax furasho kadib marka ay ku habsadeen qaybo waaweyn oo ka tirsan nidaamka dhinaca dheetada ama xogta ee ilaalinta iyo waliba haynta programyada iyo software-ada ay ku shaqeeyaan sharaaciga qaarkood shirkadda leedo Hunter Labs ayaa waxa ay fadhidigeedu yahay gobolka Florida dalka Mareykanka oo ah shirkad iyo shirkada kale ee leedo ayadana Kasaya ayaa labadooda waxa ay la kulmeen dhibaato aad u xoogan kadib markii software lagu weeraray Kasaya ayaa warqoraal soo saartay waxay sheegeen in website-kooda ay baarayaan weerar culus oo lagu hayo wararka waxay sheegeen inay u muuqato in koox laga leeyahay dalka Russia ay haatan soo dheeladaansatay in ay si xoogan ay ugu xidho lacag ama ay diido inay wax kala socdaan inta badan shirkadaha iyo dukaamada waaweyn ee dalalka adduunka horumaray oo dhan ayaa ku shaqeeya khadka internetka iyo waliba sidoo kale
software ay horumariyeen barnaamijyo dhinaca computer-ka ah kuwaas oo hadii la qalqaliyo isan shaqadu kala soco kale reveal koox la baxday oo raashi laga leeyahay ayaa la aaminsan yahay inay yihiin reveal waxaa loo yaqaan koox qowleysata ah oo dalka ruushka ka jirta kuwaas oo lacag doona isla markaana ku qasbay shirkadaha waaweyn inay lacag ka bixiyaan taamil la mid ah ayaa waxay ka taagan tahay dalka Sweden oo barihii ugu dambeeyay oo la sheegay in iyadana dhibaato aad u xoogan ay ku tahay qabsatay ilaa 800 oo dukaan oo ay leeyihiin dukaanka ugu weyn ee dhinaca supermarket-ka ee alaabaha laga iibsaday ee Coop Sweden loo yaqaan ayaa gabi ahaanba la xayiray kadib markii marka qofku alaabta uu soo gato ee uu damco inuu la yimaado qaybta lacagta lagu bixiyo aan laga iibi karaynin maadaama uu shaqeynayay mashiinkii iyo computer-kii waxayna sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan arrinta laakiin waxay ku tilmaameen inay wajahayaan cadaadis xoogan iyo duulaan dhinaca internet-ka Coop waxay sheegtay in ilaa 800 oo dukaan oo ay leeyihiin si xoogan loo weeraray ama loo qabsaday dhowr jeer ayaa la sheegay in arrimaha isla soo qaadeen madaxda dalka Raashiya ee Mareykanka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in kulankii bartamaha bishii hore ka dhacay magaalada xarunta oo ah dhinaca diblomaasiyadda dalka Switzerland ee Geneva uu u sheegay dhigista dalka Raashiya inuu ka xun yahay si socoshada weerarada qowleysatnimada ee ay wadaan kooxo isaga la shaqeeya halkan nagala socota aan daawaday wararkii waxa la dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan xogaha waaweyn ee gabadh Soomaaliya ayaa noqotay markii ugu horeysay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee ka qayb gasha tartanka feerka ciyaaraha Olympicska ee dalka Japanka ka dhacay. Ramla Ali ayaa taariikh cusub xeertay kadib markii ay u soo baxday sirreerka isla markaana ay 3 ku soo badisay iyadoo haatan u ciyaamadan inay guulo farabadan ee dalkeeda hooyo ee Soomaaliya oo ay magaceeda ku dirirsay keentay. Gabadhan ayaa la sheegay in jirka dhismaha jirkeeda iyo sidoo kale qaabka feerka ay u taqaan uu cajab geliyay qaar ka mid ah dadka markaasi maal geliyay kadibna waxay barteeda Twitter-ka ay kaga dhawaaqday in iyada ay hadeerto isaygeed ay u jeesan yihiin dalka Japan si ay guul ugu keento Soomaaliya. Waxay sheegtay in ay sanbuuqada jabid doonto cid walba iyadoo gabadhaasi u eeg gabadh markaasi diyaarsan marka loo eego habka ay u dagaalamaysan u yahay habs raacsan ama iskaarsiisan sidoo kale waxa ka muuqatay yihiin aad u weyn oo ku aadan inay guldoonas dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ayaa waxa ay u muuqdan markan in ay helayaan meel ay caalamka uga taageeraan gabadhan oo ayadu doonaysa inay feer dad ku daandaamiso waxaana u muuqataa gabadh markaasi aan gabanaynin oo geesiyada wararku waxay sheegayaan in gabadhan ay soo bilowday hayaanka nolosheeda dhinaca inay noqoto markaasi xidig weyn oo dunida laga yaqaano iga horaanta sanadkii 2015 kadib markii la sheegay inay ku biirtay waaxda loo yaqaan Novice National Champion ee England 2016kiina waxa ay u soo gudubtay feerka dadka feeryahanka ee boxing elite ka loo yaqaan championship ayadoo 2019kiina African Son ka qayb gashay ama title-ka ah qaadatay dhowr jeer ayay bilado gaagaab ay ku guuleysatay laakiin markan waxay doonaysaa inay heer caalami ay gaadho oo ciyaaraha Olympic-ka ay si weyn uga qayb gasho inta badan dadka Soomaaliyeed ee ciyaaraha ka qayb galaya badankooda soo bandhiga guulo oo ay ka mid yihiin ordaya caana kuwaas oo qaarkood u orday ordaya dalal kale sida Maxamed Faarax oo kale oo dalka Britain magaciisa ku orda laakiin gabadhan ayaa sheegtay iyadoo inay magaca Soomaaliya ku ordi doonto hadii wax kastaba dhaca hagaag dawashina qiimaha badan wararka waa aan dhinaca dunida sidoo kale dhan xogo waaweyn gaanka gan caalamka dhan weeyo qodobka ugu dambeeya dawashina qiimaha leh diyaaradda Boeing 737 nooca loo yaqaan 200 ayaa iyadana waxay ku duldegtay wabiga Honolulu kadib markii Hawaii kadib markii ay dhumisay mid ka mid ah injineerada codsi kaleera loo maqlayo oo duubeen laba kamid ah shaqaalaha diyaaradda oo markaas ayagu diyaaradda waday madaba diyaaraddu xamuul ahayd alaaba siday ayaa la soo xiriiray barta towerka hoose ee dhulka yaalla ee Federal Aviation Administration ee dalka Mareykanka ayagu u sheegaya in ay doonayaan inay garoonka hadda ay ka baxeen ay ku soo noqdaan waxaan doonaynaa inaan ku soo noqono Honolulu waayo waxaan dhuminay mashiinka koobaad ee diyaaradda matoorka koobaad ee diyaaradda kalabaadna wuxuu ogeeyay mid tabar daran sidoo kale aad ayuu kulayl soo deynaya ayuu sheegaya mid kamida Boeing 737 duuliyashoodu kuwaas oo saacadda markay ahayd 2:33 xilliga dambe ee saqbarka uu sheegaya sida laga soo xigtay wargeyska la yiraahdo Flight 24 ee asagu ka faalooda arimaha duulimaadka kadibna waxa la sheegay in markii ay wabiga ku soo dhawaatay diyaaraddu ay ku qasbanaadeen
in fariisin sameeyaan biyood waxaan meesha diyaar ku ahaa maadaama gorsi horeysay ay hadleen qaar ka mid ah ciidamada badbaadada ee badda kuwaas oo geeyay xeebta markaas qalabka degdeg ah labadii ruuxba iyagoo bad qabay diyaarada la socday ayaa la soo badbaadiyay sida ay sheegayso xarunta liirada Queen's Medical Center waxay u muuqdaan inay ladan yihiin siday wararku sheegayaan diyaarada 737 Max ayaa horey waxay ahayd diyaarad laba jeer dhacday laakiin 737-200 ayaa haatan uga yeedona mid cilad ah heshay si kastaba ha noqotee shirkadda diyaaradaha ee Boeing ee dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa ilaa hadirtaan kala cadeeyeen ciladan cusub ee diyaaradaheeda cusub ku imaanaya marba mid taasoo dad badan uga naxfurta uga hayaan inay sii darsato qaybta labaad ee daqiiqteen.